hogaamiye ku-xigeenka maamulka SSC Khaatumo Dr. Maxamed Cabdi Ismaaciil Shiina ayaa maanta ka qayb galay munaasabadda xuska sanad guuradii 55 ee aasaaska ciidanka asluubta Soomaaliyeed. xafladani oo lagu qabtay taliska guud ee ciidanka asluubta maamulka SSC Khaatumo ayaa waxaa ka soo qayb galay mas'uuliyiin sarsare iyo saraakiil ciidan. Munaasabadan waxaa goobjoog ka ahaa jananka ciidanka militariga, jananka ciidanka booliiska, taliyaha ciidanka asluubta iyo qaar ka mid ah wasiirada xukuumadda maamulka SSC Khaatumo. xafladani oo ahayd mid si heer sare loo soo agaasimay ayaa lagu muujiyay doorka ciidanka asluubta ee sugidda ammaanka iyo ilaalinta xabsiyada maamulka SSC Khaatumo. ciidamada asluubta ayaa bandhigay dhoolatus ay ku muujinayeen tababarkooda iyo awoodooda ciidan. ugu horreyntii waxaa goobta ka hadlay taliyaha ciidanka asluubta maamulka SSC Khaatumo gaashaanle sare Maxamed Cabdi Jaamac. dhammaan ciidanka asluubta Soomaaliyeed meel walba uu joogo, gaar ahaan ciidanka asluubta SSC Khaatumo, saraakiisha, saraakiil xigeenka, dableyda, alifleyda, xaasaskooda, caruurahooda, waxaan leeyahay hambaliyo ilaahay sanadkan sanadkiisa inagu gaadhsiiyo barwaaqo iyo nuuciyo bashbash. maanta waa maalin weyn, waa maalin taariikhi ah, waa maalin aan qalbiyadeena mataqaanaa si aan ka go-aynin in 22 February 2025 tan iyo burburkii dowladda dhexe ee Soomaaliya aynu ku xusno sanad guurada aasaaska ciidanka asluubta Soomaaliyeed magaalada madaxdii maamulka SSC Khaatumo ee Laascaanood. waxaa isna goobta ka hadlay wasiirka wasaaradda cadaaladda, arrimaha diinta iyo dastuurka maamulka SSC Khaatumo Generaal Cabdi Xasan Xajaar. madaxweyne ku-xigeenka maamulka SSC Khaatumo, wasiirada SSC Khaatumo, taliyayaasha ciidamada kala duwan, taliyaha ciidanka daraawiishta SSC Khaatumo, taliyaha booliiska, taliyaha asluubta, ku-xigeenadooda, hogaamada, xildhibaanada, saraakiisha sarsare meesha joogta, saraakiisha asluubta iyo ciidanka maanta ee hortaagan ee xafladda u diyaar garoobay. waxaan idinku salaamayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. salaanta kadib mudane madaxweyne ku-xigeen, waxaa sharaf noo ah haddaanu nahay wasaaradda cadaaladda, diinta iyo dastuurka ee maamulka SSC Khaatumo inaad maanta nagala soo qayb gasho maalinta weyn ee ah sanad guuradii 55 ee aasaaskii ciidanka asluubta Soomaaliyeed oo maanta ku beegan. hogaamiye ku-xigeenka maamulka SSC Khaatumo oo munaasabadda ka jeediyay khudbad muhiim ah ayaa uga mahadceliyay ciidamada asluubta dadaalkooda, isagoo ballan qaaday in maamulka uu sii xoojin doono taageerada la siinayo ciidamada si ay u gutaan waajibaadkooda dastuuriga ah. ugu horreyn waxaan halkan ka salaamayaa golaha wasiirada, taliyayaasha kala duwan ee ciidamada qalabka sida SSC Khaatumo, saraakiisha iyo ciidankaba iyo marti sharafta kale ka soo qayb gashay. sidoo kale waxaan ilaawi karay saxaafadda deegaanka ah. runtii farxad bay tahay inaan ka soo qayb galo munaasabadan qiimaha iyo qaayaha badan ee lagu xusayo sanad guuradii ka soo wareegtay 55 sano ciidanka asluubta ee Soomaaliyeed oo maanta aynu ku xusayno caasimadda Laascaanood ee SSC Khaatumo markii ugu horeysay. waa Najiib Cabdilaahi, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, Laascaanood.